xilli dhawaan lagu wado inuu furmo kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka dawladda Soomaaliya ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen labada gole ee baarlamaanka waxaa qudbad ka jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle gudoomiyaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu horreyn uga mahadceliyay madaxweynaha Djibouti hadal jeedintiisa iyo sida uu u dhiirrigeliyay xildhibaanada labada aqal maxamed cabdullaahi farmaajo oo labadiina wada fadhiya arrinkaasi bulshada soomaaliyeed aad ay ugu farxeen waxay kaloo bulshada soomaaliyeed aad ugu farxeen wasiiradii ka socday xukuumadda Djibouti iyo wasiiradii ka socday xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wada fadhiya sidaasi oo kale baarlamaankii soomaaliyeed iyo xubno ka mid ah baarlamaankii Djibouti oo wada fadhiya taa intaasi dhammaanteed waxay cabbiraysaa waxaa kaloo xusid mudan xalay habeenkan soo dhaafnay waxaa kaloo xusid mudan waddankan madaxweynaha Djibouti inay la socdeen fanaaniin qiimo ku leh waddanka oo runtii xalay ay ahayd markii ugu horreysay qaarkood ayagoo 30 sano ka maqnaa inay la yimaadaan madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti intaasi oo dhan mudane madaxweyne waxay cabbiraysaa waxay ku tusaysaa bulshada soomaaliyeed qalbigooda inaad ku jirtid sidaa awgeed mudane madaxweyne dadka gadaashaa fadhiya hadday xildhibaano yihiin oo hadday yihiin wasiiro iyo hadday bulshada yihiinba waa dad ugu talagalay maanta khudbadaadii qiimaha lahayd iyo tusaalahaagii waxaana filayaa waxaan leeyahay imaashaagii khudbadan aad jeedin doontid bulshada soomaaliyeed tusaale fiican ay ka qaadan doontaa mudane madaxweyne ku soo dhawo khudbadaada waxa weeyaan kalsooni waxa aan jeclahay maanta inaan kelimad dheer ma odhanayo laakiin waxaan jeclahay inaan fariin aniguna aan tabiyo dowlad iyo xukuumad ayay dunidu kala tahay dowladdu waa rumuuska ugu waaweyn ee dal ku dhisan yahay xukuumadu way timaadaa way socotaa waa la doortaa waa la ridaa laakiin dowladdu waa qaa'im wey kol haddii calankii dastuurkii kolayaasha dowladdu markaas waxay ka kooban tahay dastuurka aan sheegay calanka labada baarlamaan baarlamaanka iyo labadiisa xubnood dowlad goboleedyo intaas oo dhan oo isku biirtay ayaa dowlad ah dowladda haddii dadweynaha doortay oo calanka keenay oo halgal ku keenay oo sudhay in laga taataabto ma rabaan waxa ay doonayaani waxa weeyaan waxa ammaanada la noo dhiibay ammaanada la inoo dhiibay ee ah inaan cirdigiisa jirkiisa xoolihiisa horumarkiisa dawadiisa in aan annagu u xasilino haddii aan nahay dadkii la doortay in aan mar walba maskaxda ku hayno dadweynihiina doortay maxuu naga sugayaa wuxuu inaga sugayaay waxa weeye inaanan isqabqabsanin hortaba wuxuu naga sugayaay waxa weeye inaan dhegaysanno waxa uu tabanaya inaan dhegaysan waxa aad maalintii alla keenaba aad ku soo toosaysaan inay noqdaan barakacayaasha sideen yeelnaa sideen uga saarnaa qahrigan iyo dhibaatadan sideen waddankoogii degmadoodii hantidoodii sideen loogu soo celin karaa in dowladdu waxay ay lahayd hanti ma guurana sideen meesheedii loogu celiyaa sidey xeerdejiyaasha ama sharciila iyo xeer ilaalintuba sideebay muwaadin kasti oo Soomaaliya u dhashay
إن أوغرتو إن جرت دولة إلى لينيس دولة حماية سيريس دولة أوغل إن ودر دير لمرت دولة أوغل إن دغيستو بار بيسا والول كيسا دباتو ينكا وشيغاني وحا أوكفر حسيا ودن كنسو عزيلي أو شرف له أو هراء أسعده أيها المسيح دنبقى أعقاب إيسان هذه أدهل دبان نتهين وحوياً إناتهين كوي أول كبا حكومة كهر كوي متلي الربيتان كشعبي معي لي وادي صو دورتي ماها قروح وحالي ديكو دورتي ماها كارتي زيادة أولي نيو دورتي ماها لعق بحسين معها وحويان كالسوني لإذنكو آميني مستقبل دولدين مستقبل دل لإذنكو آميني مدحوينها جبوتي أيا كل دردار ما يلبدا أقل إي بارلمان كصومالي إن أي حوجيان من مدى إي وضا شقين تكرد حيسا حلي مدوين كي دنبي وكرد حتاقنا لبدا قولي قلاف سياسة ديد دوان ايا لغو دا ان او فرما كلافردق الشناد اي بارلمان کا سوماليا اسلمركان السي انبقادو شقوين کا هوريا للابد عقل محمد عبد الناصر صوفي سنة تلفزيون کا استار مقدشو